ودوق الرصاص تكدع عيسي قدها مقاية The Pizza House فافاهنتا وير كاسينا قورلو اياد مقلدون تا سيدي عاد واركب اكو مقليسين اسكهوري مادكي ودحي ييعيدة مدى الدولادة يكو على الشباب ايا وليكا سعودة مقاية The Pizza House وحانا قدها كجرة ومليشيدة على الشباب حاتن دقال كل جرة ايدة مدى قاشان وير كان ايا بلوضي وحير كهر سيدي يصدن كي دقيقو استدي يصدن كيف يدنيم حلي كدي مركي بابور وكهر قرحية لبا مقايدود أو لبو كل ما جابو بيزا هاوس يو بوش تريتس أو اسكسو هرجيدا قرحة كدي بيا الله شجعي إن ملش يهو بيسن أي جده أقلين مقايد بيزا هاوس وحن هالكاس كبل وضي دجال دجو ساعة قاتي عبد الغادر عبد الله عبدي أو درول كاه مت كم دقها أمبلاسيدا أمين أمبلانس ayaa waxa uu Haaruun Macruuf uu go'dhowid uga warramay xaaladda goobta xilli ay rasaas badan ka dhaceysay goobta la isku horfadhiyay waxaan ku sugnahay abu goobta qaraxa ka dhacay oo ilaa haddan dagaal ka socdo aan ku sugnahay halkee buu dagaal ka socdaa abu wuxuu ka socdaa Beach House hotel la yiraahdo oo ku yaalo deegaanka degmada Hodan ee Brandi Reeriyo waadarte maxaad aragtay markii ugu horeysayd maanta meesha tagtay maxaad aragtay والله مركي وريز عن التوجه كبناية طاوعية هايين طاوعية ممكن البناية أفر إلى وسط الصوت هايين بعد المشاة أنت عارف مش المشاة أنت صوت ميز اللي يلي هل كيد جيسين؟ حان جينا استعرف أنا جينا بس المستعي بس استعرف ورو وشيغنا حلو جيا مدينة ماشا عاد وي كسوك وددك اللي مشاهد القادين ماشا عاد جوكتان ددك لو كل انتو ديراد مجرى wajiran illa ay hadda goobtu waxa yeelad meed waay waan xabada ka socoto meesha maana gali karno anti soo u dhignahay xabada ila hadda waa maqlay saamuleen aanay yiraayaan waan maqlaya illa ay hadda meesha xabada ka socoto laakiin goobta meed way yeelin hotel arini siiyo jikto meed way yeelin dad meesha laga soo badbaadiyay ma aragt waa arag markii u dambeysay hadda aan baxay dayalkan oo kadib mar aan ka baxay ah hawliyeeyay mamboyin waxba yeeri sidaa oo soo gurmada haddana maashii uu maaday intaan bixin ka hor markaan baxay qof shan qof oo qaaday oo dhaawac oo maashii ka soo baxay ka soo orday ma wareysatay maxay kuu sheegeen wallahi waxay ii sheegeen ilaa hadda meesha dadku ku jiraan aan yiri meeshii qaar kuu qaarkood waa shooksanaya kuu qaar waxay leen meesha dadku ku jireen waa jajabshiin dadka ma soo bixi karaan intu akaraan inteedu jirtaan idinka meesha xabadu ka dhacayso wallahi hadda aniga wax talaabo ii jirto adiga taban talaabo kale ii jirta meesha oo muuqda ay muuqda marka idinku maxaad sugeysaan anaga waxaan sugeynaa hoteelka dad inay ku xareen oo aan fiirinayna emailka asturada oo isbitaalada aan geyno iyo hoteelkan dad ku jireen la sheegay oo jajaban oo ilaa hadda soo bixilaa marka idinku ilaa intee leeg baad sii joogaysaan meesha goormaad hooyadaysaan wallaahi ma hooyi karno waayo meesha dhibaa ka jiro anaga inta fursad aan ku uyino aan ku baxno maanta awood aan ku baxno muddaas ilaahay u gargaareena waa ka soo aan hadda aan ku baxno ma jirto waa dad dhibaataysan meed ay yaalo dhaawacyo ay yaalo ma hooyi karno waayo ambalaas kale ma shaqeynayo meesha waa aamin ambalaas aan u jeedin hadda oo shaqeynayo عبد القادر عبد الله عبدي او كم ده ترى ولدا امبلاسيا ده امين امبلاس او اي ورمي يكور دو ويد سوغو كسوغان افاف كهوري مقايدة بيتزا هاوس او دغال كسودو وها هدبا اسلا غوبتاس كسوغان وريي هيغا عبد القادر محمد عبد الله عبد القادر حالد واسدي هارون حالد وري ودغنا ان شاء الله ان وحانا وري حبابا كدعيان غودها مقاحيدا بيتزا هاوس او xalay fiidkii qaraxiyo ay ka dhaceen kadibna gudaha u galeen rakatasan al-shabaab xabado goos-goos ayaa la maqlayaa saraakiisha amnigana waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in howlgalka uusan soo afmeerimin oo ciidamadii gaarka ahaa ee gaashaan ay hadda gudaha ugu jiraan maqaaxida islamarkaana raggii ka tirsanaa al-shabaab gudaha u galeen weli iyo ciidamadu ay rasaas ku wadaafanayaan ilaa iyo hadda oo weli meesha howlgal ay ka socdaan ciidamadu ma ka hadleen dadka ay waajahayaan iyo la dagaalamayaan iyo xuduudooda intay la'eg tahay iyo hawlgalkan muddada ay sii wadayaan ma ka hadleen ciidamada sida gaarka u tababaran ee gaashaan ee ku jira gudaha maqaaxida Pizza House ee dagaalka kula jira raggan aan tiradooda ilaa hadda hay'adaha amnigu ay sii sheegeen xariirkooda iyo wararka la xiriira
ومد أدو كوبان أو ير مركز لغا ريبا سراكيش أمنيغا يغو بنان خيجوغا وحانا لغا ورسوغا يا وقت عدما نارجاشان يغو شاگان سوغا بقبين هولغال كوبا أو حالي فيسي لاي حتى وصاف يكاد عيسا سودها عدما نارجاشان انتا بدا ورباهن تا حوغا بدا نصيا مركز لغا ريبا سراكيش يا فينا دو هذا مركز وي عدك تهي xogta waxa ka socda gudaha maqaaxida ilaa hadda taas ay ka dhacayso marka aad bay wada tagayna hela xogta la xarita qasaaraha saraakiisha amniga oo taakay ayo waqti dhaxo xal ay la hadlayna waxay xaqiijinayaan geeridu ilaa 15 ruux ilaa 16 oo la xariir dad geeriyooda ah dadka intooda badan barnaanka ayay bad horabayaan leed oo media marka meesha tagna arkayna gudaha dad kala ka soo kordhay dhimashadu waa 15 ilaa 16 waa gartay bal waxaad wax yar dadweynaha u sawirtaa meesha aad joogteed ku sugan tahay iyo labadan maqaayadood oo la weeraray halkay ku kala yaalaan mid hadda xabadu ka socoto iyo waxa ka dhacay Bosch Street iyadana labadan maqaaxi waxay ku yaalaan meel cabirahan marka laga hadlayo kilometer 6 ah aadna ugu dhow dhinacan banaadir bay ka dhowdahay waxay wada hormarta wasaaradda arrimaha dibadda gasho oo ka leexata inta u dhaxay kilometer 6 marka lasoo dhaafo circle kilometer 5 ama soobe ayay ku yaalaan maqaaxiyahan waa laba maqaaxi oo iska soo horjeeda oo lagu kala magacaabo Pizza House iyo Bosch xalay markii hore weerarka waxa la tabinayay al-shabaab la sheegay in Bosch ay galeen laakiin markii dambe meesha la tagay qaraaxyadu inkastoo labada dheel bay aad u saameeyeen oo jug xoogan ay soo gaartay qasaarada bashii dhaawac uu ka dhashay labada maqaaxi haddana marka laga hadlayo in gudaha loo galay waxay gudaha u galeen halka loo yaqaan Pizza House oo hadda xabadood ka dhacay Saharan marka labada maqaaxi way iska soo horjeedaan wada yar baa u dhaxaysa waa qaraxna marka hore uu wada saameeyay labadooda saas soo dhashay ka dhacaysana waa halka loo yaqaan Pizza House aad baad u mahadsan tahay wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho isla markaana nooga warramayay xaaladda soo rafadhiga ee u dhaxaysa milishada Urkaal Shabaab iyo ciidamada amniga Soomaaliya oo weli aan gacanta si buuxda ugu wada dhigin maqaayadaasi Pizza House ee ku taala degmada Hodan magaalada Muqdisho 16 qof ayaa ku dhintay ugu yaraan 16 kalena way ku dhaawacmeen